iyo hooyo kale oo 7 caruur dhashay 4 wiil iyo 3 gabdhood oo 7diiba ay ka tageen iyadoo kaligeedana soo hadhay isbitaalada Saudiiga mid kamid ah ayay hooyadani ku jirtay waxay ku nooleed aalaaman wa xasaanan murug tira badan bay ku nooleed waxa u timid gabar mudiicada oo ka socota TV-ga si ay iyada bal hooyada wareys uga qaado waxay arinteedu arin la wada og yahay oo dadka oo dhan ka wada warqabaan hooyada dhibaatada iyo rafaadka haysta gabadhii markay u timid ay rabtay inay wareysiga ka qaado hooyadii waa faraxday iyadoo faraxsan bay soo kacday oo waliba qosleysa markay u soo dhawaatay gabadhii rabtay inay wareysiga ka qaadana farxaddii gadaal bay u laabatay ilin bayna ku soo bedesho ilin baa ka timid gabadhii su'aasha koowaad ee weydiisay waxay ku tiri hooyo maxaa kugu dhacay markii hore waad faraxsanayd haddana ilin baad igu jawaabtay se wuxuu jiraa waxay ku tiri waxaan ku moodayay inaad gabdhahaygii tahay waxaan ku moodayay inaad qof aniga qaraabadaydii aad tahay sidaasan markii hore u farxay markaan ku ogaaday inaad ahaynna murugtaas ayaa iga timid hooyadaas waxay ku jirtay isbitaalka 7 sano ayay ku jirtay tayib waxaa soo booqday oo soo ziyaartay wiilasheeda mid kamidaba hal maalin soo booqday walaalaheedna hal walaal baa mar soo booqday maalin walbana waxay taagan tahay albaabka laga soo galo qolka waxayna fiirinaysaa qof soo booqanayo oo u imaanaya ayay fiirinaysaa waxaa jira gabadha khaadimada oo gabadha oo la joogta hooyada oo u adeegta gabadha ayaa u keenay walaalayaal dadka ilaahay subxaana wa tacaala subxaana yaa muqallib alquluub ilaahay baa quluubta kala duwa ilaahay baa dadka kala bedela waxaa gabadha u keenay nin hooyadii ay isbitaalka soo gashay oo qolka hooyadan keligeedii ay jiiftay iyadana lasoo dhigay oo mumaacalayho miir daboolan baa gabadhani hooyadii u keenay hooyadii waa iska miir daboolan tahay laakiin hooyadan kale miskiintaabay u shaqaysaa raatibkii iyo lacagtii uu siinayayna wuu u laba laabay oo wuxuu yidhi laba qof maadaamood hayso waxaan kaaga dhigayaa laba mushahar ayaad qaadanaysaa gabadhii baa la waraystay waxay tiri 3 sanan anigu hadda la joogaa hal maalin baana lasoo booqday waxayna ii sheegtay inuu ahaa qofkii soo booqday wiilkeedii inuu soo booqday qisadan walaalayaal waxaad isweydiinaysaa ayna abnaauhaa ayna aqaaribuhaa ayna banaatuhaa away wiilasheedii away gabdhaheedii away qaraabadeed waxay noqdeen dad caaqabay ku noqdeen wayna ka wada dhaqaajiyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqi nagama dhigo